gudoomiyaha maxkamadda rafaanka ee gobolada awdal iyo salaal ayaa xilka iska casilay gudoomiyanimo sidoo faafaynta warkan ay noogu eegay wariyahaayaga nooga soo waramay gobolkaasi awdal axmed diir iyo ciiltire wararka madaxa banaani laga helayo cadaaladda iyo garsoorka ee gobolka awdal ayaa waxay sheegayaan in gudoomiyihii maxkamadda rafaanka ee gobolada awdal iyo salaal idris faarax uu maanta xilkii iska casilay gudoomiye idris faarax oo socdaal ku soo jira ayaa arrintaas u xaqiijiyay wariyaha cali ismaaciil aare oo ka mid ah warbaahinta madaxa waxaana uu khadka telefoonka ugu sheegay inuu xilkii iska casilay waxa weeyaan bal sababta keentay markaa iscasiladaada bal wax ma looga sheegi kartaa kolley hadda jisiga kusoo jira waa la ii sheegi doonaa kolley sheeg jaraa idan qaban doona bari hadii la haydhaahdo laakiin arrintaas waa arrin daba weeye duruufaha jira awgeed anaa inii warrami doona marka laakiin waan iska casilay xilkaasi waa sidaa maqashay wey dhinaca wada shaqaynta ayaa maxkamadaha mise waa maamulka sare ee heer qaran maxkamada sare iyo gudiga cadaalada qaarkood gudiga cadaalad way dhan yihiin ma odhan karo laakiin madmado fara badan iyo arrimo badan oo lagula shaqayn karin awgeed yaan isku casilay runtii waayahay waan intaasi warbaahinta waan gelayna hadda axmed diriya ciltire warbaahinta s b c magaalada boorama